حلو. ololaha qalliimada xubka dhagaha dilaaca oo fulinayo isbitaalka wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah loogu fuliyay xarunta isbitaalka uu ku leeyahay degmada wadajir ee gobolka Banaadir. Ololahan ayaa si rasmi ah waxa uu bilaaban doonaa maanta oo ay ku beegan tahay 10ka bisha 10aad ee October sanadka 2024, wuxuuna ololahan socon doonaa ilaa laga gaaro 30ka bishan. Ololahan ayaana la geliyay qiimo dhimis gaaraysa 100%. Isbitaalka ayaa waxaa la keenay dhaqaatiir ka timid dalka Masar kuwaas oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha sanka iyo dhagaha ee loo yaqaan ENT, waxaana xilligan dhaqaatiirtaasu ay si weyn ula tacaalayaan in ay adeeg hufan oo bulshay u fuliyaan dadka xanuunadaasi qaba ay si karantaaliga u soo gaarayo isbitaalka wadajir ee magaalada Muqdisho. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ku dhawaad 50,000 oo qof ay la dhiban yihiin xanuunada ku dhaca dhinaca dhagaha, taasi oo sababtay dilaac ku yimaada xuubka dhagaha. Isbitaalka wadajir oo ka duulaya dhibaatada ay dhibanaha u yihiin dadkaasi ayaa isbitaalku waxa uu markii ugu horreysay dalka keenay qalliimada dilaaca xuubka dhagaha, kaasi oo uu fulinayo ama loo fulinayo qaab laysara, waxaana qalliimadaasi horey loogu aadi jiray dalka dibaddiisa. Isbitaalka ayaa keenay Dr. Maxamed Zaki Al-Rufaaci oo ka yimid dalka Masar, wuxuuna dhakhtarkan ka daweyn doonaa xanuunada ku dhaca dhinaca sanka, cunaha iyo dhagaha ENT. dhakhtarkan ayaa ku guuleystay daaweynta dadyow la dhibanaa xanuunadaasi, kuwaasoo markii dambe uu alle u bogsiiyey qalliimadii uu ku fuliyay dhakhtarka kadib. Waa kan Dr. Maxamed Zaki Al-Rufaaci oo ah dhakhtarka daaweynta xanuunada dhagaha sanka iyo cunaha isbitaalka wadajir oo sharaxaya xanuunadan iyo daaweyntooda. Unity Clinic has many advanced investigation and for examination like endoscope and hearing test. Hearing endoscope is an advanced procedure that benefits the patient and also the doctor for reaching the actual pathology and actual diagnosis. And also we can use it in operation. One of advantage of endoscopes is when using in ear operation like tympanoplasty, the patient of tympanic membrane perforation suffer from hearing loss for long duration, and by time hearing is decreased due to sound can be transmitted to the inner ear and the brain, and that is why diagnosis is very important to know the actual pathology, if it is only tympanic membrane perforation or there is associated pathology like necrosis of the middle ear ossicles or affection of the acoustic nerve. And also the endoscope is very useful for the patient. Tympanoplasty can be done by many procedures, either using the microscope or using the endoscope. But using the microscope, it is an old and it needs open wound behind the ear. And one of the main advantages of endoscope that minimal surgical wound. And also endoscope will short the time of operation. Dr. Abdirahman Yebaru oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka wadajir oo daahfura ololahan ballaaran ayaa sheegay in ololahan uu wax badan ka tari doono bulshada, isla markaana isbitaalka wadajir uu yahay isbitaalkii ugu horreeyay ee dalka keena qalliimada dilaaca dhagaha oo qaab laysara loo fulinayo. Daraasaad la sameeyey 2024 waxaa ku caddaatay in ka badan 44,000 oo isugu jiraan caruur, dhalinyaro iyo dad waaweyn oo la dhiban xanuunka dhaga culeyska dhagaha ama dhaga la-aanta inay u sababtay dilaaca xuubka dhegta ama iyo dranka loo yaqaano. Anagoo ka duuleyna taas, wadajir hospital waxaan soo ziyaadinay ama aan keenay ololo lagu sameynayo qaab casri ah, laser ah, oo lagula tacaalayo dilaaca ku imaado dhagaha xuubkooda. Runtii waddankeena muddo dheer ah qofkii dhagaha xanuun ugu dhaco ama infection ugu dhaco
مهل جرين دابو سيا درادد وحده جرت انه دلاعو حبك دغها او كانت شيء سفود لو داوين كرو قف كان وحي كو كان جرت دغها انه بيلو اما علس دغو كيمادو ان ارنتان او دغها وحا كلي لو داويا دونكا قلين واغي هور وحلو سمين جرى قلين ميجر اهم قلين وين او جراحه وين له او دكتور دان دلاعينايو لكن الحمد لله دونكا دو اسبدلي ان سي عسر ايا لو داويا او ليزر او دكتور لغا توغنايو درال كده marka waxaan bulshada Soomaalida ugu bishaareynaynaa markay ugu horeysay qaliin aan jiraax lahayn oo aan dhaawac lahayn oo dad badan oo runtii dhaga maqal aan ahay ama dhagahood culays ka jiray lagu daweynayo aan u fulinay wada jir hospital aan hooshan waxa fulinayso khubaro caalami ah ee dhaqaatiir Soomaali ah oo kulli wada joogan wada jir hospital aan waxaan kala dadku ugu bishaareynaynaa in barnaamijka runtii loogu talagalay in lagu yareeyo dadka culayskaas la nool oo dhagaha culayska maala maqalka ah waxaan ugu bishaareynaynaa in aan ku heli doono insha Allah barnaamijkan qaab qiimo dhimis ah oo ugu baaqsan doonaan insha Allah safar badan oo ay dibadda u aadi jireen mar kale waxaan ummada Soomaaliyeed leeyahay ku soo dhawaada wadajir hospital gacmo furan Anas Maxamed Soomaali Shabeelle TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.